برامج الشرطه حتى البركه صبحونا البركه حمر افتح محلي لا محل اسعاده براو والله يا كابتن حياتنا دابنا وصعنا نفسي بالبازي المنه نفسي بالبازي المنه وصعنا براو وصعنا ان شاء الله سفر سلامه اسعاد صوت دعيا محلي لا محل معايا ما مسبحنا اسعابته يا وركي سال صور عين على صار على صار وحا صار جزء صار الحمد لله وان شاء الله انا نبض قبل الى برا نجي هذا قرونك على عد انا جبنا هذا كبحرمنا مكا ان شاء الله نل سعدا مكا برا كدغنا وان سو دوينا فيديو فضلا ان شاء الله باي باي جدين واكنا كان برا وي سعدان اسعابتي لي برا وي سعدان يا دواتنا ويتا ان ويتا كنتاين أنا براو سعودان لا أنا وأنا وطقم إلى نجيو دين واكنا كان براو سعودان سعدي براو سعودان يا دواتنا ويتا ويتا كنتاين أنا براو سعودان لا أنا وأنا وطقم إلى نجيو وأنا وطقم إلى نجيو جد على عد البركي سنتا كناي ديار دواتنا باوجدين الياشا عرفدا اي دهري ايدان فرق معها ما هلا سيلو بخود براو وجدين الياشا iyadoo ay ka santay saacado kooban ayaa suuq qoween ee magaalada xeebada Baraawe caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemay u diyaar garoobi ugu dambeeyay ee maalinta Ciid Adha oo ay ka santay saacado kooban suuq ayaa ka duwan maalmihi kale suuqyada lagu iibiyo xoolaha sida ariga lo'da geela ayaa sar u kac balaaran laga dareemay maadaama ay fudud nagu soo hayso maalinta Ciid Adha halkani waa fornada bin qasin oo ah fornada ugu shidan magaalada xeebada Baraawe caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kan qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadleen warbaahinta TV ga Som TV Soomaaliya waxaa la joognaa kaptan ku xigeenka waa kan assalamu alaykum waxaalla taala barakaatu anigoo ah maxamed kaptanka kooxa anigoo ah aan ku hadlayo luqadeeda hooyo waxaan joogaa shirkadda maxamed meeqsan ayaa karin uu saacadan والله واحد شو كوي كرما سعر اوكي عدا ما انت ايد ايو وقت يتكلم مع فرق ودحيو والله واحد بدن واحد بدن او دحي ساحب بس ما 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 ايد او جدا وحي بالغ مودا باش انا سوكي انا شغل سينا صح وش شغل سانو فانتي صح ما ما كلنا وطرنا وحينا واكا حول ابن قاسم بسو دوا ساحبي هال انت كنت اوش اسعارت انت لقى هلا حافظة ديح magaalada ay waayay degmada Baraawe haddana waxaan joognaa qaybta buskudka aan joognaa waxaan la joognaa walaashiina iyo ku bilaabay magacay saddexad anoo ku bilaabay magacay saddexad Ruqya Qaasan waxa joognaa qaybta ugu sheedan foornada baba qaasan sheekuna buskudka ugu wacan buskudka zabiibka ay unka buskudka qaybta buskudka maasha Allah oo hul haafada daya waqti kale iid iyo waqtiga iid ee ma farq u dhaxayo walaashayda waqti al waqtigi loo baado ma macaanka diyaar waa la heli karaa waxaan joognaa degmada Baraawe xafada dayaxaan joognaa waa u jeedaa buskudka ugu shidan adaarabtid xafada dayaxa oo imaa adaarabtid buskud zawi padirabtid uun adaarabtid waa la heli karaa isdhi kartaa adoo waxa todoba nooc ata waa la heli karaa buskud iyo maxaa kala dubtiin buskud waa dubnaa buskudka zawiibka waa dubnaa uuna dubno waxaa dubnaa garshaato shushumo waa la hela wax la waana rooti hawlo kulul hawlo loos haa rooti waa lagu darmiya rooti asaabta ana meesha waxaan ku ogaa soo xablan la sameynayo haddana waxaan arki markaas safarkan imaad oo waxaan u jeedaa san nooc oo kala gooniya u jeedaa buskuda la hela ma macaan wixii ma macaan laayo dhan waa keelay rooti lagu soo daray waxdi adoo beerka soo gado rooti kulal ma foornada qasim sheekuna saddex noo rooti oo fresh ee bukeya la hela rooti baan oo la hela waa u jeedi maano halka foor ugu shidan degmada Baraawe xaafada dayax asxaabtana la socdaa subaxdi rooti kulul dadki Baraawe degan imaada rooti kulul la helay subaxdi laba toban laba saac diyaar ah rootiga haweenkiina adaartiin waa helay foorada ugu shidan degmada Baraawe asxaabtana la socdaa si kastaba sayeshe maalintii ciidda
ayaa la filayaa in ay ku aadan tahay maalinta biriya ay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha 7-2021 oo maalin talaado ah. Siyaasi Jeylaani Maxamed Uufo oo ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda beesha Tunisia Mas oo muddadii ugu dambeeyay uu ku sugnaa magaal xeebada Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya oo la diray hambalyoos umadda Soomaaliyeed oo dhan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن رواء إن عن هل كان كسو جيديو عيد عضحاء أو بريئكو بيغانتهاي أن أسو جيديو همبليو dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guud ahaan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed hoos markaan u sii dhaadhaco reer Shabeellaha Hoose khaasatan caasimadda Koonfur Galbeed degmada Barawe waxaan idin leeyahay hambalyo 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 ciid wanaagsan ku ciida caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo intaas markaan ugu baxo ciidda aan weli ciiddii ku jiro waxaan idinkaga sidaa salaan sare suldaanka guud ee beesha tunni beelaha tunni islamarkaasna ah la taliyaha dhaqanka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta garan waxaan idinkaaga wadaa salaanta islaamka 104-ta ah cadada qur-aanka wuxuu halkan salaan oo ciidda ku saabsan u soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan wuxuu idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida caafimaad iyo bashbashi barwaaqo ciidan ciideedana Ilaahay hanugu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheeri iyo horumar gaar ahaan wuxuu leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis lafta garan madaxweyne waxaan kaaga sidaa suldaanka guud beelaha tunni golweyn ilaa golweyn gaar ahaan curudka digil marifle salaan diiran 104-ta cadadeeda ay tahay oo ku saabsan hambalyada ciidda ah naga gadoon mudan madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa baarlamaanka Koonfur Galbeed golaha wasiirada dhammaan inta ku nool maamulka Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan waxaan idin leenahay suldaanka wuxuu idin leeyahay suldaankiina ku ciida ciid wanaagsan bashbashi barwaaqo farxad reenreen iyo horumar intaas markaan ugu baxo waxaan rabaa in aan laba kelmo aan ku darsado aniga ahaan deegaankayga Barawe aan hadda ku suganahay aan ka mid ahay wafdiga la socday suldaanka guud suldaan Xeedar Suldaan Suuf Zamuunye waxaan leeyahay deegaankaygii hambalyo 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 ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ku ciida shacabiga dhammaan odayaasha dhaqanka hooyooyinka dhalinyarada culmaudiinka booliiska militariga amisom iyo inta wanaaga jecel oo halkan ku nool degmooyinka tuulooyinka kulli ciid wanaagsan aan leenahay bashbashi barwaaq ku noolaada caafimaad ku noolaada waxaan rabaana inaan idinku gubaabiyo midnimadaha lagu dadaalo ciiddan ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryayaa annagoo mideysan mid ah oo deegaanka samata bixinayno badbaadinayno min degmo ilaa tuulo Ilaahay idinkiis Ilaahay na gaarsiiyo kulligeen bashbashi barwaaqna Ilaahay noo kaso aan la dadaalo ciid wanaagsan hambalyo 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 bilaa tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kan gudoomiyaha dhalinyarada degmada Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Zakariya Maxamuud Maxamed Zakari Baba oo la hadlay warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya. Bismillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah.
halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto dal iyo dibad qaasatan reer Koonfur Galbeed dhalinyarada qaasatan oo ku nool degmada Baraabe aan masuulka ka ahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ciid wanaagsan kullu caam wa antum biqeer maasha allah samasama ku ciida si oo ummadda kale idinkiiga arkaan farxaddiina ay damcaan ay siday ku imaan lahayeen Baraabe reer Baraabe dhalinyarada waxaan dhihi lahay bilicda magaalada si fiican haloo shido ciidda hala muujiyo farxad ha lagu wada ciido insha allah sanadkan sanadkiisa dambe ilaahay samahana uu gaarsiiyo waxaan leeyahay hambalyo hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahadsantihiin ciidda hala soo dhaweey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.